beesha biyamaal oo ka mid ah beelaha dega deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku caleemsaartay nabadoonka guud ee beesha qaybta gobolka Bay. Waxaana xafladiisa caleemsaarka ka qayb galay ugaasyo iyo malaaqyo ka mid ah malaaqyada koonfur galbeed Soomaaliya oo wax garadka aqoonyahanada iyo dhalinyarada ka soo jeeda beesha ee ku nool magaalada Baydhabo. Xafladda caleemsaarka nabadoonka ayaa waxaa ka hadlay nabadoonnadii iyo malaaqyadii ka qayb galay, waxaana nabadoonka ay kula dardaarameen inuu wada shaqeyn dhow la yeesho nabadoonnada koonfur galbeed, gaar ahaan gobolka Bay. Sidoo kale waxay kula dardaarmeen inuu isdhexgal uu la yeesho nabadoonnada iyo malaaqyada deegaanada koonfur galbeed, gaar ahaan gobolka Bay oo beeshiisa u soo egmatay. Waa iraahdo nabadoon Cabdullaahi xilka lagu dhiibay, Allaah kula garab galo, naqo qofkii dadka isku wada, maadaama deegaankan ay mirifli u badan yihiin, aadna ay degan tahay deegaankan, beeshana ay wada degto oo beesha biyamaal dad badan ay ka degaan oo ganacsata iyo waa macalimiin iyo shaqaale kala duwan iyo dad deegaanka degan oo beesha u dhashay ay buuxaan. Marka waxaa laga rabaa in dadka guud ahaan isku wada deegaankan wada degan. Cabdullaahi Maxamed Cabdi la yiraahdo, waxaan leeyahay kusoo dhawaada waxay maanta ka dambeyso waxaad la xiriiraysaan beesha biyamaal, nabadoonkan aad la xiriiraysaan haddaad tihiin beesha reer Baydhabo. Maadaama reer Baydhabo iyo annaga wax isku darsannay lama horaan waaye in maaragtay nabadoon guud oo beeshaan metelo oo lala xiriiro wixii dhibaato dhacdo, wixii dhibaato ah in lala xiriiro. Maanta ka bacdi waxaan jecelnahay in adinka nagu eeyidaan, ninkaana adinka soo maaragtay anin aan nicalama saarnay, wixii ka dambeeyna inaad noo eeyidaan oo rabnaa marka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno caleemasaarka nabadoon Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Naaneysta waa lagu dari karaa maleha san weyne naalinaha aada nabadoonka hore u baxday. Marka waxaan rabaa oo aan kula dardaarmaynaa nabadoonka xil culusa u yaalla, cadaaladaan kula dardaarmaynaa ehelada ama dadka Soomaaliyeed ee meesha degan, waxa ay rabaan bay dadkaadu rabaan cadaalad in lagu helaal rabaa. Waxa aan rabno dadka haddii ay wax waliba rabaan annagu xalaal ahaan rabnaa, oo aan aakhiro adigana aad lagu qabsanayni, ehelka aad u keentana aan loo qabsanayni. Waxaan rabnaa dadkan inaan kula noolaano dabeecad wanaagsan oo TBMA lagu yaqiinay ah, ama baayha joogo ama deexa jooge. Waxaan kaloon kaa rabnaa meel reedahaad joogtaa xoogaa xuuxdaad inay badato, oo ayadana waa kaa rabnaa oo jimbuur yar aada samayso. Salaanka bacdi, annagu haddaan nahay beesha biyamaal, maanta horta culays weyn baa naga dhacay, farxad weyn baan ku fadhinaa shanta annaga nabadoon, ugaaska suldaanka, nabadoonka guud, sababto xil weyn inta naga haystay baa naga dhacay, meelaan ugu hagaagno, meelaan ka canaanno, meelaan isku canaanno ayaan yeelanay. Marka waxaan u sheegay walaalkay nabadoonka Cabdullaahi Maxamed Cabdi, xil weyn baad qaaday, cid kastaad arkaysaa, dhinac kastaa lagu qabanayaa, ammaantaada iyo xumaantaada xumaantaada badanayso, inaad dulqaad yeelataa lagaa rabaa, inaad samir yeelataa lagaa rabaa, inaad habarta oo gurguraysa garabka qabataa lagaa rabaa, inaa afar iyo adeer aad wakiilka noqoto ayaa maanta lagu doortay ummadda kula degan iyo digil iyo miriflana iyo Soomaali weyntana inaad la dhaqato. Horey baad la dhaqan jirtay, adaa naga yaqaana dabeecadda aad la dhaqato oo dabeecaddaada ku maamuli, had mas-uula lagu saaray aad si fiican mas-uulnimadaada oo la dhaqato. Way waa aha ugaaska ama nabadoonka la dooraday eed iyo eed aan ka faraxsanna. Nin wada tareen marka wali fadaane isuu nawaaba la dardaarmaan una kasaan dad lagu faadleyo miyihiini way fadaane cadaaladda lakiin dooradii in aad haku bata way waa ma iraani loode hooba dubugu yaa ku dhalan degelaka kiyay tangan walaa gaaska si keere yaa nafti isku dhaaf gaaska way lakiin ku baahan yahay dhadhaxadnimo. Sidoo kale nabadoon Cabdullaahi Maxamed Abdi
oo ah nabadoonka baydhabo lagu caleemsaaray ayaa hadal kooban ka jeediyay xaflada wuxuuna sheegay in cadaaladda uu ka shaqeyn doono sidoo kale wuxuu codsaday in loogu duceeyo in xilka loo dhiibay uu u fududaado salaanka bacdi hadal badan ma sii qabo xilka la ii dhiibay waa xil culus ilaahay la galab garo sida ay tolkay afar iyo adeerkood iyo marti sharafta nala fadhida ee digli iyo miriflaba ay carabkooda ku dhufteen waan qaaday ilaahayna waxaan ka baryaa in ilaahay cadaaladii waafajiyo wabillaahi towfiiq cabdinaasir musharaf telefishinka jinaawkay magaalada baydhabo